السلام عليكم. walaalayaal kusoo dhawaada barnaamijka sahanka saxan. magacaygu waa Canab, waxaan ka mid ahay qabanqaabiyayaasha barnaamijkan. waxaan idinla wadaagi doonaa sheekooyin xiiso leh oo wax inaga baraya nolosha. sheekada maanta magaceeda waxaa la yiraahdaa Hadiyada Naxariista ee Cabdirashiid, oo waa sheeko naxariista iyo si fiican ula dhaqanka xoolaha wax inooga baraysa. magaalada Garaawe beri waxaa ku noolaan jiray wiil yar oo la oran jiray Cabdirashiid wuxuu aad u jeclaa magaalada iyo xayawaanka. Cabdirashiid wuxuu caan ku ahaa daryeelka gaar ahaan xayawaanka. subax walba wuxuu booqan jiray beerta adeerkiis wuxuu lahaa geel ay ka mid tahay qaarin yar oo la oran jiray Qamar. maalin maalmaha ka mid ah Cabdirashiid wuxuu arkay Qamar oo murugo ka muuqato, wuxuuna ku arkay qodax ka muday lugta. isla markaasna Cabdirashiid wuxuu xasuustay xadiiskii hooyadiis ay markasta bari jirtay. Cabdillaahi ibn Camarin allaha ka raali noqday wuxuu ka wariyay nabigeena nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee inuu yiri: عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن. ونحريستا أيو نحريستا نحريس بدنها إيبه ونحريستا كوادلك إذن لجوك السمدة وألا إذن كان نحريسانه. Cabdirashiid wuxuu xasuustay hadalkii hooyadiis ee dabacsanaa. wiilkaygiiyow markasta xasuusnow xadiiskan wuxuu ina tusayaa say muhiim u tahay inaan markasta daryeel iyo naxariis u muujino dadka kale iyo xitaa xayawaanka. nabigeena nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee wuxuu ina baray markaan naxariis u muujino xayawaanka iyo dadkaba inuu alle inoo naxariisanayo. marka haddaad aragto xayawaan caawimaad u baahan, caawi, alle wuu kuu naxariisan wuuna kugu farxin. Cabdirashiid si taxadar leh ayuu uga saaray qodaxdii Qamar, wuxuuna nadiifiyey dhaawacii. maalmihii ka dambeeyey mar walba wuu booqan jiray Qamar, isaga oo cunto iyo biyo u keeni jiray. galab ayaa adeerkii u yimid si uu Qamar u eego. markuu arkay isbedelka wanaagsan ee Qamar ka muuqda, wuxuu ku yiri Cabdirashiid, waxaad Qamar u muujisay naxariis weyn. sida aad ugu naxariisatay iyada, alle wuu kugu naxariisan doonaa. Cabdirashiid wuxuu dareemay farxad iyo nabad, wuxuuna ogaaday caawimaadu inaysan ahayn naxariista oo kaliya, balse sidoo kale daryeelka. Qamar way bogsatay oo waxay ku noqotay sideedii hore. Goodbye.